سعيد عبد الله الدني مدحوينها الدولة كبريت كبنتلان ايا قول دورشو اولياب لكاقاري دولة فدرال كأح اي سوماليا كدب مركي سر رسمية لوغو دورتي مركلة ان اوهو قاميو دولة كبريت كبنتلان اسلامركانا او نقضو مدحوينها دولة بنتلان اي مقالدة قروة عاسمدة اي اتهي سعيد عبد الله الدني waxa uu guul doorasho oo la taaban karo ka gaaray dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuuna u muuqdaa in si weyn uu ugu diyaarsan yahay qaadashada iyo sidoo kale meel marinta hawlaha gaarka ah ee dawlad goboleedka Puntland horyaala si weyn ayaa dhinacyadu ay u meel mariyeen isla markaana u qaateen go'aannada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay doonayaan in ay ku meel marsadaan وحيابها او دانينيو سعيد دني دولد فدرال كاهي سوماليا يدا قرشهيدو وحا او كبلا بنيي كونت نمانيي ان وحوال بوء اي كوكا عدو اي ماشا كساران سعيد عبد الله دني مدحويناها دولد قبلات كبنتلان اسلامركان وحي موچينيين سيدا اي لنحيدا اقادانيان تلابوين كا قرشياشا اي سيدو كالي قو اندا كالدوين ee dhinacyadu ay qaadanayaan arintan ayaana u muuqatay mid mar walba saameynteedu ay u muuqato inay tahay mid isbeddel kala duwan ay ku imaanaya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay u arkaysay in arrimaha Puntland ay kala xaari doonto masuulka soo laabta ee iman doona waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen dhammaan tallaabooyinka go'aannada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay wajahayaan Saciid Cabdullaah Hidani madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa in uu hadda si dhow uga fakarayo habkii uu ula dhaqmi lahaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshe laga helay madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland iyo waxyaabaha horyaala ee uu doonayo in marka ugu horeysa uu ku dhaqaaqo ayuu ku sheegay in uu doonayo in uu si rasmi ah u meel mariyo dhammaan tallaabooyinka go'aannada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee Puntland ay wajahayso waxana sidoo kale madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Hidani uu qaatay go'aanno tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale hawlaha gaarka ah ee ay wajahayaan arrimaha kala duwan ee horyaala Saciid Cabdullaah Hidani waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa mar walba isa soo taraya isbedbedelaya isla markaana waxa ugu horeeya ee horta laahi waxay tahay in uu kamira dhaliyo guusha la taaban karo ee uu ka gaaray masuuliyiinta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya in guushaas uu gaaray ayaana waxay ka dhigan tahay in markan dawladda federaalka ah ay isku diyaarinayso qorshe dagaal oo hor leh isla markaana ay daneynayso in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda go'aannadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan Saciid Cabdullaah Hidani waxa uu sidoo kale meel marinayaa wax walba oo dadka iyo deegaanku ay qaadan lahaayeen iyadoo Puntland uu markan sheegay inuu ka fakarayo sidii ay cagaheeda isugu taagi lahayd baahi dhinac kale u baahan tahayna meesha looga saari lahaa Saciid Dali madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu isu diyaarinayo dagaal siyaasadeed fog oo la doonayo in gabi ahaanba meesha looga saaro laguna fashiliyo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dawladdiisa si taas ay uga dhigto in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aannada tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaala Saciid Cabdullaah Hidani madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland waxa uu muuqdaa in uu dhigay taariikh siyaasadeed oo cajiib ah waxa la isweydiinayaa maxay tahay sababta
oo siciidani uga adkaaday loolankii dawladda federaalka Soomaaliya oo ku loolamaysay xubno musharrixiin iyadu si gaar ay u wadato oo ilaa laba musharrax gaarayay iyo sidoo kale musharrixiin tira beela oo dhammaantood ku midaysnaa in isbeddel doon ay yihiin isbeddel rasmiyana ay samaynayaan. Arrintan waa arrin ay dadku si weyn isku weydiinayaan oo marka koowaad la leeyahay sidee siciidani mar kale uga adkaaday dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la is weydiinayaa sidee ku dhacday in madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani markan uu isu diyaariyo in uu si rasmiya u qaato go'aanno iyo sidoo kale tallaabooyin ah in dhammaan xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee tartamayay oo isbeddel raadinayay meesha uu ka saaro, isbeddelkoodiina ay raadinayeenna uu ka dhigo mid waxba kama jiraana aan suuragal ahayn isla markaana u baahan in si dhow looga fakaro. Madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu qaadanayaa go'aannada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ah loolanka Puntland, balse mar haddii uu siciidani mar kale soo laabtay waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh markan uu ka fakari karo sidee Puntland iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay iskula jaanqaadaan, sideese dhinacyadu u yeeshaan wada shaqayn rasmiya. Arrintaana waa mid mar walba hoosta ka xariiqaysa dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanadooda. Tallaabooyinkooda ayaana ka dhigaya inay joogaan heerkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale in qorshahooda uu marayo meeshii ugu liidatay. Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu hadda joogaa maanta guul siyaasadeed, waxaana si rasmiya uu u sheegayaa in uu u diyaarsan yahay inuu sii hoggaamiyo dawlad goboleedka Puntland isla markaana uu xiriir wanaagsan la yeesho dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha kale ee caalamka. Waxaa su'aal la gelinayaa maxaa keeni kara in Siciid Dani uu hadda si cad u sheego in dawladaha caalamka ay xiriir la yeelanayaan. Waxaana la rumaysan yahay in dawladda isutaga Imaaraadka Carabta oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh aysan isku fiicnayn ay dhisayso Siciid Cabdullaahi Dani isla markaana ay dhinacyadu si walba ugu diyaar garoobayaan meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in si walba ay isku badbedeshay isla markaana ay taagan tahay heerkii ugu sarreeyay. Siciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, waxaana uu maanta joogaa Siciid Dani lana isla qirsan yahay in uu taagan yahay guul siyaasadeed oo kama dambays ah isla markaana dhowr sano kadib marka uu madaxweyne Xasan Sheekh tartamayo isaga oo u tartamaya madaxweyne uu tagi doono federaalka welina ah madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland. Waxaana tani ka dhigan tahay guul taariikhi ah. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.